dilkii hogaamiyihii ururka Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane sidee ayay sirdoonka reer galbeedku ugu suura gashay in ay khaarijiyaan Axmed Cabdi Godane waxaynu idila wadaagi doonaa xogog aynu ka soo ururinay buugga Inside of Al-Shabaab ee ay qoreen Haroun Macruuf iyo Dan Joseph qoraantii bishii Juun 2014 warbaahinta Soomaalidu waxa ay soo tabisay in ay Al-Shabaab xireen madaxii amniyaadka ee Barawe Cabdiraxmaan Al-Qanas kadib markii lagu eedeeyay inuu xiriir la leeyahay koox Al-Shabaab mucaarasan oo ay ka mid yihiin Xasan Daahir Aweys iyo Ibrahim Afghani ka hor inta aan isaga la dilin Cabdiraxmaan Al-Qanas waxa uu ahaa nin Al-Shabaab dhexdeeda lagu xushmeeyo waxa la aaminsan yahay in tiro badan oo ka mid ah ciidamada dawladda iyo kuwa amisoba ay ku dhinteen gacanta Cabdiraxmaan Al-Qanas iyo qorigiisa rifle-ka ahaa sidaasi daraadeed xarigiisu waxa uu khilaaf ka dhex abuuray madaxda Al-Shabaab xariga Cabdiraxmaan Al-Qanas waxa taageeray afayeenka Al-Shabaab Sheekh Ali Dheere iyo amiirkii wilaayada Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Abu Cabdalla waxaase xariga ka soo horjeestay qaadiga guud ee Al-Shabaab Sheekh Abdul Xaq iyo mid ka mid ah xubnaha amniyaadka ugu awoodda badan oo magaciisa lagu soo gaabiyo Tooxo oo saaxiib dhow la ahaa Cabdiraxmaan Al-Qanas muranka u dhaxeeyay labada garab ee Al-Shabaab waxa uu gaaray Axmed Cabdi Godane waana sababta la rumaysan yahay inuu u yimid Barawe lama hubo taariikhda saxda ah ee uu yimid Barawe waxaase la soo wariyay in salaadii ciida Ramadaan ee Juulaay 27keedii 2014 uu ku tukaday magaalada Barawe Godane waxa uu markaa laga soo bilaabo joogay gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe maalmahaasi ka mid ah Godane waxa uu la kulmay Sheekh Ali Dheere Maxamed Abu Cabdalla iyo Tooxo waxaanu ku amray in la sii daayo Cabdiraxmaan Al-Qanas Godane waxa uu Barawe ku sugnaa waqti ka badan intii uu qiyaastii markaa qorshaystay waxa laga yaabaa in uu waqti kalena rabay in uu sii joogo waxaase soo kordhay arrin cusub ciidamada dawladda iyo kuwa Amisom gaar ahaan Uganda ayaa Agoosto 30keedii 2014 qabsaday buulo mareer oo 60 kiiloomitir waqooyi ka xigta Barawe taasina waxa ay sababtay in Godane iyo ilaaladiisuba ay ka baxaan Barawe Agoosto 31keedii 2014 ayaa 4 baabuur ay ka baxeen magaalada Barawe markii ay saacadu ahayd 11 iyo bar habeenimo laba waxa ay u dhaqaaqeen dhinaca koonfureed waxaanay afka saareen wadada Kunyo Barrow iyo Kismaayo labada kalena waxay u jihaysteen dhinaca Hawaii intaasi kadib sida sirdoonkii ishu ku hayay ee kor kala socday ay sheegeen baabuurtii jihooyinka ay kala bedeleen kuwii dhinaca Kismaayo u socday waxa ay u weecdeen dhinaca Sablaale kuwii dhinaca Hawaii u dhaqaaqeen waxay u weecdeen dhinaca Kismaayo baabuurtii sidaas ay ku sii socdeen teleefanada dadkii saarnaana waa ay dansanaayeen September 1 2014 Godane waxa uu booqday xarun lagu tababaray ciidamada Al-Shabaab oo ku taala shanta Ameeriko halkaas oo khudbad ka jeediyay sidoo kale waxa uu kulamo la yeeshay dadka deegaanka waxa uu ku booriyay inay jihaadka gacan siiyaan gaaladuna la dagaalamaan waa sidoo isagu sheegay dadkii deegaanku waxa ay Godane iyo ilaaladii la socotay ay u keeneen qara oo ay ugu talagaleen inay safarka ku sii cunaan galinkii dambe ee maalintaas Godane iyo ilaaladiisu ay tiradoodu ahayd 2 qof waxa ay cagta saareen wadada iyaga oo ku sii jeeda dhinaca Sablaale oo qiyaas ahaan u jirta ilaa 25 kiiloomitir iyaga oo ku safrayay Toyota Saruf SUV markii ay saacadu ahayd qiyaastii 5 iyo bar galabnimo walina aanay magaalada gaarin sida ay xaqiijisay ila wareed ku dhow Al-Shabaab waxa ay istaageen wadada dhinaceeda si ay u tukadaan salaada maghrib kadibna waxa ay la soo baxeen qarihii hadiyada loo soo siiyay waxa ay la fariisteen gaariga dhinaciisa si ay u cunaan sida ay xaqiijiyeen sirdoonka Soomaaliya daqiiqadahaasi Godane ayaa teleefankiisa shiday waxa uu fariin qoraal ah u diray teleefan jooga Kamsuuma oo ah tuulo u dhow magaalada Jilib fariinta uu diray waxay ahayd caruurtii ma seexisay waxa loogu soo jawaabay miyaan wada seexiyaa Godane waxa uu ku jawaabay wada seexi mid mooyaane dhaqanka Soomaalidu wada sheekaysiga noocaani ah waa haasawo uu ninku rabo in uu marwadiisa u sheego inuu soo socdo sirdoonkii Godane raadinaya waxay arkeen teleefanka la daaray waxa ay sidoo kale hubiyeen teleefanka fariinta loo diray wuxuuna noqday teleefankii ay ku ogaayeen xaaska Godane waxa ay fahmeen in qofka fariinta soo diray uu yahay Godane meesha uu joogana waa ay garteen daqiiqado gudahood howlgalkii Mareykanka ayaa bilaamay xog ay bixiyeen saraakiil ka tirsan Pentagon-ka Mareykanka ayaa lagu sheegay in diyaaradaha la howlgeliyay ay tuureen 4 ilaa 11 qunbuladood dhulka oo dhan ayaa laga maqlay jug culus niskii dambe ee habeenimo ayay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab u kicitimeen dhinaca ay wax ka dhaceen iyaga oo waliba ka cabsi qaba weeraro dheeraad ah ciidanimo ay ogeen cidda la beegsaday maadaama dad kooban uu Godane u sheegi jiray halka uu marayo iyo meesha uu joogo ugu dambeyntii saraakiisha Al-Shabaab waxa ay soo gaareen goobtii ay wax ka dhaceen waxa ay heleen qaybo ka mid ah
meydkii Axmed Cabdi Godane iyo ilaaladiisii labada ahaa oo yaala meel ilaa 250 mitir u jirta burburka baabuurkii ay wateen. lama oga sababta ay taasi u dhacday, waxaase laga yaabaa in markii uu weerarku ku soo wajahnaa iyo guuxa diyaaradahu ay ka war heleen inay isku dayeen in ay baabuurka ka durkaan. waxaa kale oo suuragal ah in baaxadda jugta ay meydkooda sidaasi u fogaysay. 3 maalmood kadib Maraykanku waxa uu xaqiijiyay dilka Axmed Cabdi Godane iyaga oo ku tilmaamay khasaaro weyn oo ay soo gaarsiiyeen Al-Qaacidada Afrika. dhinaca gobolka Geeska Afrika, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa Maraykanka ugu mahadceliyay dilka Axmed Cabdi Godane. ra'iisul wasaaraha Itoobiya Haile Mariam Desalegn ayaa dilka Godane ku tilmaamay bilowga dhamaadka Al-Shabaab. wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa dilka soo dhaweeyay halka afayeen u hadlayay dawladda Uganda uu sheegay in uu ku faraxsan yahay. madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay Al-Shabaab in ay hubka dhigaan, waxa uuna sheegay inuu cafis u fidin doono. si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaab sidii la moodayay may noqon, waxayse halkii ka sii wadeen dagaaladoodii. waxaa xusid mudan in xogtani aynu ka soo ururinay buugga Inside of Al-Shabaab ee ay qoreen Haruun Macruuf iyo Dean Joseph.